Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kan waa pitch media waxaan soo qaadanayaa kulankaasi ka dhacay qasriga madaxtooyada oo afuraha iyo qaabkii loo agaasimay iyo sida uu kulankaasi ku bilaabmay muuqaalkiisa guud ee nooga soo markaasi halkan oo ka duwan kuwii hore inoo soo dirnay, kaasoo ah sidii uu ku bilaabmay madaxweynuhu ku soo galay wafdiga ama xubnaha kale ee madaxda ee kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee guddidaasi suuqaasi waheen, iyo ganacsatadu sida ay markaasi u agaasinayeen, iyo qeybaha kala duwan ee kala fadhiyeen, iyo sida markaa guruhu ahaa ayaynu sawirkiisa guud oo aynan horu haynin, bal halkan idin ku soo bandhignay hadalladii halkaasi laga soo jeediyey, iyo guud ahaan hantida caawa halkaasi lagu ururiyo noqonaysa 8 milyan oo noqonaysa qeybtii koowaad ee ganacsatada horweyntii. Qeybta labaad ee ku xigtaana ay sidaasi ku soo bilaabmi doonto ilaa iyo qeybta saddexaad oo iyadana lagu sheegay inay tahay qeybta ugu dambeysa ee haweenka. Waa Pitch Media oo kule, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe ka ha iloobin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii kale ee wararahayn inaga soo kordhaa kala soco Pitch Media. Munaasabadan ballaaran ee 4-ka iyo 10-da ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi uu sameeyey ganacsatada kala duwan ee dalka ayaa ujeedadoodu ay ahayd sidii kaalin muuqata oo muhiim ah ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka heer qaran ee suuqi weyna ee ganacsiga ee waaheen oo toddobaadkii hore shufbeelay kadib markii uu dabka kacay. Madaxweynaha 4-kaasi uu sameeyey ganacsatada ayaa waxa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo ahaa mid ganacsatadu ay kaga qayb qaadanayaan deeqo lacageed oo kala gedisan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay guddida heer qaran ee gurmadka suuqa waaheen. Intii wax ku waxyeellowday ayaynu la wadaagaynaa oo ay ka mid tahay tani muxuu ahaa tacsida aynu ka tacsideenno ciddii wax gaarin ilaahay sabariyima ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qur-aanka uu inagu tilmaamay dadka muslimiinta ahi maalka ay hayaan ee gacanta ku hayaan inuu yahay maal ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteedna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu bixinno wax. Ilaahay waxaan ka baryaa hawshaa nooloo xil saaray inuu nagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu meel wanaagsan gaadhsiino. Wax alla wixii ku soo dhacee shilin ah markay dhaata ha noogu soo dhacdo annaga inay ka caddaato markaa isla markaaba buluugta waaweyn. Marka qofkii doonaya inuu galo websaytekayga webbeeshkayga unbuu tegayaa wuu ka eegayaa wuu ka arkayaa dhammaan wixii ku qornaa wuu ka arkayaa markaaba. Saasaan go'aansanay in ay ku ballameen inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan oo waliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday guddidii maamulaysana iyadoo transparenta inay websiteka ku soo qoraan lacagtii ay ururiyeen insha allah see u kala baxday. Inta meelkooda dadka ku anfacaysa, inta hadda ku dhawaaqday, inta ku dhawaaqi doonta, inta gurmadka ka qaybgeli doonta, meel kastoo ay joogaan waynu ducayna. Waxaan leenahay ilaahay nicmadaasi idin siiyo, ilaahay idin sugo, ilaahay nicmadaha idin sugo, masaa'ibtii iyo balaayooyinka ilaahay idinka ilaaliyo, ilaahay kayd aakhiraha idinka dhigo, ilaahay diinta, dadnimada, sharafta, awlaada, dumarka iyo maalka intaba rabbi subxaana wa tacaala ha idinku ilaaliyo. Waxay ducadu ku kooban tahay ilaahay ha u aqbalo, allah ha u aqbalo meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan allah ugu bedelo. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga, diinta iyo waqafta iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ganacsatada uga mahadnaqay qaaraanka ay ku yaboheen. Waxaa la tijaabinayaa abaan isiri malaha inaynu nahay ummad markii ka dunto dib u dhisan karaya sidii ay dhaayirkiiba markaa aynu u dhisanay. Waxaana caawa wadday aanu arkaynay deeqsinimadiina waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha allahu tacaala dib u dhisan doona. Waxaa laynaga doonayaa
inaynu adduunyada tusno ummaddii shalay ta soo kabatay inaynu nahay maantana inaynu kaban karno dadkeennana inaynu samata bixin karno. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intiina oo isxilqaamay oo ninkaasi u moogtahay wixii uu bixin kariyay bixiyey. Ilaamkaa waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumadda ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay $1,000,000 waana soo gaadhay oo bankeena dhexe ay soo marisay. Waxa kale oo imanka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa $600,000 oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay banka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya wax naga soo gaadhay lacag gaadhaysa $1,000,000 ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay $1,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2022 oo hadda ina soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibada suuqa waaheen wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa waaheen oo akoonkeen ayay ku dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in shacabiga Soomaaliland ay muujiyeen isku duubni walaalnimo, isagoo tusaale nool u soo qaatay doorka shariifka ee ganacsatada kala duwan ee dalku ay kaga qayb qaateen oo gurmadka suuqa waaheen. 7 cisho aynu joogno waanu caawa intii u badeed u horreyno 8 milyan halkan aan isugu keennay, waxaanu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoolobayno dadkii halkaa ku cayroobay. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay oo runtii niyadeyda aad iyo aad u soo qaaday oo aan aad ugu aaminsanahay dadka Soomaaliland inay qaranimadooda iyo wadajirkooda iyo dantooda u midaysan yihiin markay wax dhacaan. Bal waxaad qiyaasaan in ka badan inta anigu waafaqay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxdu soo tacsiyeysay. Ururadana hadalkooda daah, baarlamaanada daah, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadhoorta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaali ah oo arrintaa ka gilgilan oo una ducaynayn oo gurmanayn ma laha. Waa Ilaahay mahadi maxay ku timid. Waxay ku timid kaysigeenii hore, kaanu qaxootiga ka soo booday, kaanu dowladda ku dhisnay, kaanu doorashada ku sameynay, kaanu lacagtan ku sameynay, kaanu adduunka sunaynayna umma jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta iyaduna isbisi karta. Taasaan ku niyad samayay caawa. Madaxdii soo tacsiyeysay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime Ministerkuna waa tacsiyeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray, lacagtaa waxaan ku dadaalay in la soo diro. Way ku dadaalay, way soo direen. Wuxuu igu daray annagu dowlad ahaan haddaan nahay dowlad soo leh waxaan ku daraynaa 1 milyan oo tigeysaan soo dirayna, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaya ganacsada Muqdisho, aad iyo aad baan shacab weynaha Muqdisho ugu mahadnaqaya. Ama Jabuuti ha joogo, ama Carisabe ha joogo, ama Reeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland, aad iyo aad baan u raayaa ka gudoon dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmadka gasheen. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Waana tii la isku lahaa nin walba maanta dadka saasaa inoo dhexeyn inuu gurmano, horey war isu gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabiga Soomaaliland iyo odayaashiina labada gudiyaasha hawshan galay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan ugu arag jiray. Waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa ganacsiyada kala duwan ee dalku waxay halkaasi kaga yaboheen qaadaan lacageed oo kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.